السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليال وحنو مرين ليا إلا مقليو وحويان رير تبوتي وانو السلام يا دمان انت الدرمان بان سلام يا رير تبوتي وحي يقوم مقلماتا ان إذا عدي حتى اللقاء الشيء يقول لي دادك رير تبوتي جادك اللي حدا مخرب كوحي كدب يا بلابا تلمو لغا يا ابو كليل ك دعاي جيبوتي نصيب درادا waxa ka yatay dadkii kilmaazeer ma gasho karayaan koraalka halku joogo waad ogtihiin ismaaciil umar geele iyo inaadirkii maalintii etiopia laga soo qaaday koraanka dadka waxay ugu sheekeynayeen koraan jaban baan in keenayna ilaahay baa nigu dhaariyay priigi koraankii ma naqusmay ma iman naqusmay dadkii halkii uun bay joogan dadkii halkii uun bay joogan Itoobiyana koraanka wax yar oo waxba hayn bay ka soo siistaan oo iniga maqlay 900 oo milyoon oo faraka Jabuutiga in ADD-dii laga dhacay ay niman Jaamac Cali Geelo adeer u yahay ay dhaceen horta waa taa dalkii iyo dadkii iyo xaaladda ay reer Jabuuti ay ku sugan yihiin waa taa waa ka iyaka isbiidha waaweyn baa u socda iyaki yeynta u shaqeeya ma fahmayso walaalayaal dadkii reer Jabuutina badii la balaashtay ayay naf boodeen maanta reer Jabuuti oo dhan badii bay joogaan dadkii ugu naxanuun bay u dhimanayaan iyo kuleel bay u dhimanayaan walaalayaal ma awoodaan inay kilmaaseer ay gashadaan ay raaxaystaan waa dad loo diidayo noloshii waa dad la guumaysanayo waa dad la cadaabayo waa dad nolol loo ogolay reer Jabuuti oo taasi waxay ni cadeynaysaa 90% ummadda reer Jabuuti ay ku nool yihiin laba yeero ma fahmaysi walaalayaal haddaba taasi waa taa weeyaan waxaan kaloo rabaa walaalayaal inaan ni sheego sabtida Allah haduu idhaahdo Britoole markaan kaarkayga shaqada aan dhameeyo j'ai préparé pour vous inaan wax ni faasiyo dossier baan ni préparé waxa weeyaan 3 sano ka hor islaam baa nala soo gashay annagu haddaan mucaarid nahay waan maqashay dad Cabdiraxmaan Bashiir iyo Daahir Axmed Faarax iyo Barkhad Good iyo Giire Meedal iyo Cabdiraxmaan Tayis iyo mucaaridkeenay ninka dalka haystay dalka loo dhaariyay u yeedhay dadka reer Jabuuti ee mucaaridkii haystaan walaalayaal 3 sano ka hor waxaa jirtay islaam sibe Ilaahay qabto nala soo gashay waxyeelaan garaneen itaa barleel iyo balaay hadafkeenni maahina hadaf been naga weecisay islaan la qabo khadra maxamuud xayl leedahdo ayay gidigeenniba nagu weecisay war waxa weyn war maanta ninka wasiirka laga dhigaba de islaantiisu dhulka way boobtaa oo way dhacdaa ma fahantin hadii maxamed jaama iyo jarnaal sikiriye iyo cali geele iyo koodo dabaata jira ay khadra xaydki leeyin hooyo damxaan naga galay anaga wadalkan iyo dadkan nimba ka madaxweynaha oo xoog ku haysta annagana islaam baan lagu jeedisay islaanta la qabo waxay doontaa samayso maanta hadii ismaaciil la qabto qadraxaydo maxkamadda la soo taago lawyerkaygu wuxuu oranayaa war maxaad ku haysatay dalkan xagee ka soo gashay qadraxay ilaah baan lagu dhaariyay ii sheega dis constitutionka dalka u yaala qadra maxamuud xayid iyo hableheegu halkee ka soo galaan inta barleel xagee ka soo gashaa dossierga ma ni prepare Britoole radioga London ayna wareeriyay cidda samaysay waxaan xasuusinayaa oo kale ninkii president de l'assemblée gaha ee isaguna meesha xaal marinta ku jooga le vanset shalay buu baxay kingali buu tagay waxa raacay oo kaliyata dileeta raacay oo kaliyata dibteedii kale oo dhan uu iska reebay barnaamij shacaankaas ay ni soo wadaa shalay barnaamij radioga London barnaamij ma lahayn waxaan halkan ka hablayeenayaa mujaahidiintii hore Facebook oo soo noqday Samatar Cali Maxamed soo dhawow baan ku leeyahay ciyaalkii waddanka tahay ma faati waxa tahay in maskaxaad u furan oo wax kala fahmaya mujaahidiintii hore soo noqonay Facebook hablahay idil iyo gabi dhamaan wa soo wada laamayaan shakur keerusna baan ka salaamayaa waxa weyn hawl ay noo yaalay waxa hawsha inoo taalay wax weeyaan inaan ummada reer Jabuuti ku baraarujino cidda inaga haqeynna haysatay waayo
صدح سنان الوالية صدح سنان دعسكيني للاوريكي او اسلان خزاحي اللي إلا هذا يا هبلهيكي يا تومي للاقو تشيبي نحان نغا قلي عنك عرير نحان نغا قلي عنك خدرحي خدرحي عنك محي نغا حي ستار نحان سي خدرحي عنك ودي مني وحبه ومدي من خدرحي عنك إساق محون نغا حي ستار نغا وحالي ألوحون نغا حي ستار مجتو عنك هدنا عنك معارض نحي دلكن يددكن صدق يلا واتسنا نك أنكو هاي سناي وإسماعيل عمر كيلو ويان رتا أنك وده اللي دونا الله هذول هذا سبت ذا مشاهدين تهاري فيسبوك والصوت وين يا ما شاء الله سمعت علي محمد صوت ما خلاه يا برادر نيرا مسكح أد أفر الله تهاي وعويان سوشيال ميديا قصدو هواينا قصو علينا هدف كأنه وإسماعيل عمر كيلي نك دل كين حراشي إدت كين هايستا خدرا محمد على اللي محين لقى هايستا وزير الدمر كوجود وحبي بابانتي هداي دكار كوركا أم بقى ود ودي جاي يكون بابا ساي أنا لقى محين لقى قال خدرا محمد حد وحبي سعودي مني ما ينور دارت محوق بين لقى هايستا دسكور كدل كا خدرا محمد حد هل كيك سوق شاي إيش شاي أنا لقى صدق سنان الله هي راديو لندن لقى سمي عند السماست يو حلو سمي برنامج كأوتن بصور عيو إلا إبان لقول داري عبد الرحمن بشير يهداف ينمك معارض كي بحيوك صوبودين بالمودسي ورمعارن يحوه متاك الله حبايا نيشا قيال راديو لندن ستدي بي سمين ستي ما فاعته ولا ليال قال كاسي ستدي داي وحاون نباين نيم عليه دونا غوفرنمو تخوصي تواركا ماشا لقى سمييو حالك اللقو سمييو صوبت الله سمييو وحاون نباين نيم عليه دونا ولا ليال waawayn allah haddu ilaahdo waxaan inii soo bandhigayaa haday xaqiiqta ay wad qaadanaysiin haday xaqiiqayna ma qaadanaysiin radio london filinkiisu waxa uu ku saleysan yahay yaa inii soo gabgabeyn doona allah haddu ilaahdo ama baad mahawla ay halka hadli doona maxaa ka hadli doona anigu war aan mujahid fi samada calma شكور كيروسان مجاهد وانكو سلامي سوو ذا دوالة دماتي سوو ذا دوالة وبريء عالم كان لي جي بريباري ان دوسي لي 27 مو بحال نيريي نيكا بريزون دي لاسومبلي ونيكا لباد اي دالك اوغو اوود بدل اي فولينتا جوغا نيكا راديوغا لندن او ولي كهلاي لبدينا دوغاد ما كومقشين مايا عدة وليبة وكيدة هذا داء الله لنا الله ما هلا علي عبد فارح والرياضي والله الله هلا قار ما قلت بسي وها أدم بيني صورة جي تو لبرف جي بريباري عن دوسي كونت الرياضي والله صدق هذا صنع لنا نقول سوق لي إتاب برل إتاب برل وإتاتي ما خدري محمود بحال نقول دلك ودا لنا ما يساق ما نقول دلك هيك هايستا نو ما هايستا يساق وعلي يلوح عن نقول يساق نقول هايستا ميتوتو خدري محمود حيد وح علي يلوح عن نقول هايستا ميتوتو هبل هيجو كونستيتيون مالك السوق لان ميتشلو تومي مالو كسوق لان ميتشلو ان دل كان يدات نبا ودارتي نبا حوكو هايستا ولا ليال غور صدح سنان لا ولايا وهدف كيني لا لا جيديو 3 ياس بان لا ولايا ما فهمت ولا ليال او انغا مدح ايي ميش لا ييلاي وخا لين سبب لي مارشي وديني نو ما لين وخا سوكل انو انغا ولا اسق با حول لا هايسن والله او بالله او تالله هدادي مقشين هدي تولي انا خضر محمود حي يا هبلهيغا يا تومي كهليا قدوفي قطفا وان ما هيغا هيسان دتكاسي لودا هبلونا نيبا دالي دفاتين خضرنا نيبا قبا وزيره دبو وي بوبان هبل دمركو ولا ليال ورس ولو جيك يا كو سو نكونو انغا نيبا اين هايستا يدو دهدي مغعودي واخ كو داقيس I don't give a shit wax inaga galay inaga midto runta aynu isku sheegno runta ilaahi baanu ka wada hadlayna saddex sanan la walaya oo social media nala soo galay oo inta barre loo imid waa itaadi mid kale guverno transitoire goor ma la sameeyaa halkeen lagu sameeyaa waxa oo dhan baritoole shantaan baxaya baraad ka bogonaysiin waxa oo dhan haddii waxaan ruut tahayna wad qaadanaysiin haddii baa tahayna dee waxa gaabad ka tagaysiin laakiin reerta wutiyo mucaarid oo mucaaridkii la garanay sharafta lahaayo gheefano ala realite soyo logique
سمتر محمد علي مجاهد أدب وسلام يا هوسو هل كابي كسي سعونا سأل الله هدو إله مدى كلا ولا ليال وحن ربعنا نيشاقو ونكبر دابو لقرين ولا ليال وإن نقدافو إن نقدافو إن نقدافو إن نقدافو إن نقدافو إن نقدافو كبر دافو كبر دانا فيني كيقوا سوء قادي الام فيق لبيس إن لا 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 المحاكم هذا أي كلب وحلت ما ده الله هذا الحيو الله وروريه الله والوضويان ولا ليال إن الوقت جي نكهف سان ماهن هويان رياليتيه واحد كنتي لا سوشيال ميديا أنكون هذا الله لذا سد بو بحبان اللي بريزون تلا سومبليجي دلتهم بقى حاجتي دي بتهدي خلاص ده والله سكر ربي والله والأجي هاي مركز اللي تقول دي بده عند الله الصه الله لعجها marka dibada la tago yaa la diraa waxa oo dhan baa inuu soo wada wixii qiyaalita yaa inuu soo wada walaalayaal samadar cali maxamed mujahidiinta hore facebook ad baa inuu salaamaya soo dhawaada hawl baa taala meesha hawl aad u weyn baa taala inaanu madar reer jabuuti aan maxaa ku raayil barraar jinno yaa walaalayaal maxaa ku raahday inuu sheego ciisay afarta allah la yoon ciisay afar oo waa ku akhra seektay labadiinuba waxa la yaal waxa la haysatay ma jirto haday jabuuti noqoto haday ethiopia noqoto waxaa ku maasatin baqtiga in xalaal dantiinu waxay ku jirtaa heshiis baad inaad heshiisin baa ku jirtaa dantiinu dad baa ku caara maalay waxan war heshiiya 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 warkii heshiiska diidana la isku tago war weynad heshiisan war meel walba waxaan ku filimaa baa la maleegaya xarka la xirxiraya waxba jira meeshan balanti ilaahay baa inii qaado walaalayaal baritoole 5 o'clock when I saw the arisan gulal tv ma ka soo galaya waxaan iniga bogsiinaya oo inii cadeenaya radio london yaa inii cadeenaya allah haddu ilaahdo tomorrow ilaahay naftu u daayo gulal tv ma faat yaan ka soo galaya aan kaaban ka soo galaya baan idiyay oo dossier ay inii soo badhigaya aniga iyo mujahidiin kale habla kale ma faat mujahidiinta hore facebook ee aan waa kuwa cad furay ma fahati nimanka walaalahayn cafis baan weydiistay waxa weeyaan hawsu way soconaysaa cid aliyaal cid loo joojinayaa ma jirto walaalayaal taaba inoo balan maxaan iib kara nigala hadlayaa ninkii axmed rooble walaalayaal baadilkiisa wabal mid kale inta axmed rooble ka hadal walaalayaal waxa weeyaan niman baa meel walba ila daba taagan oo aanu qabiilka aan ka dhashay igu diraya abdulrahmaan ibraahim meel aan joogo haddaad soo gasho blog baa ku saaraya ka baxa meeshaaniba waxa walaalayaal nin sheegaya oo kale nin sheegaya dad baa meel walba la tagaan oo qabiilka aanu aan ka dhashay igu diraya oo finad igu wada inta oo sanad finad bay igu wadaan waxa weeyaan axmed rooble ma fahantay oo dulmiga uu aniga iyo ummada kale u geystay la ogyahay ayay dad leeyihiin qabiil ugu heelay in gulaalo waa in aad erkay ka hadlin aniguna waxa waaba nacaababa wallahi inaan laga haadin baan nidi axmed rooble cirka soo gutiya waxaa dootii sameeya ninka ani isoo dulmay baad ileedin tolnimo ugu hor tolnimadiisu maxay ii tarin ninka ani bariiska ii gooyay ninka aniga iga iriyay haddaan kugu arko administration-ka soonteegaad reer gulaan la ku badbaadin maayo gudmooda maa kugu ridayaa war waxa ay wax soconaya maaha axmed rooble meel aan joogano oo waa wallaahi oo waa billaahi in la deynayna cirkana soo gutiya cirkana soo gutiya nir lama deynayo ninka iska badaa anuu u dulmaan idiyo aniga ku nila hadlaya ee nool ee xayga ayuu isoo dulmay axmed rooble sidee looga harayaa axmed rooble sidee loo deynayaa shakayro jilicsan baad wadiin waxa maxayin in tolnimayo war waxa ka baxbaan idiyo ka baxa waxa baan idiyo axmed rooble waa khayn maanta wuxuu bilaabay la yidhi walaalayaalo inii sheegay waa inii sheegay wixii contable ahaa oo dhan ayuu siiyey lambarkiisa wuxuu yidhi maalin walba ila soo hadla misaajur sameeya dhakhtaradii dowladda oo dhan maqaluu dhiganayaa dadkiibu inuu dhaca doonaya axmed rooble taana waa loogu talagalo ismaaciil cumar geelaa keenay radio london waxay naga dhaadhicinaysaa waxa soo sameeyey liiskan waxa soo sameeytaa barle waa been wallaahi ismaaciil cumar baa samaystay khiyaaliteegana laga weecinayaa ina cumar baan liiskan samaysto isagaa samaystay odagu waa saasaqay waa khalaas way ka dhammaatay khadraxayd waxaa layaal waxay wallaahi naga haysatahay ma jirto waana la waalay muddo saddex sannaan na la waalayaa oo etaa baarleel zubi baarleel tomi iyo hablaha ismaaciil cumar anagan saa nola horwa wadaa war waxay wax soconaysa maaha walaalayaal
ogaan dalkan nin baa dacaskiisii la wareegay ismaaciil cumar geenaal la yidhaahdaa ninkaasaan anagu haysanaa haddaan mucaaradkii reer jibuuti nahay cid kale oon haysanay ma jirto khadra maxamuud xayd wax aliyaal waxaan ku haysanay ma jirto goor waa nigu salaamayaa waa inoo yabri toole wallaahi fanillaah waa inoo yabri